wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Axmed Faarax Adare oo shirka ay ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay eedeyn uu soo jeediyay xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka wadani Barkhad. Wasiirka oo ka hadlaya ayaa waxa uu yiri: waxaad ogsoon tihiin in xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ah saaxiibka Barkhad inuu darjeexay oo uu ka hadlay eedeymo u baahan in miisaankeeda la sameeyo. horta waa noo sharaf xisbiga mucaaradka iyo muxaafidka waxaan nahay qaran wada jira, qaranaday ka mid tahay, mucaaradka waa soo dhaweynaynaa, waa muraayadda uu muxaafidku isku dacwado. inuu wax ka sheega waa sax, laakiin waxa uu ka sheegayaa waa inuu xaqiiqada ku salaysnaadaa. waxa uu runtii ka hadlay saddex arrimood oo mid ay ahayd marxuunkii ku geeriyooday xabsiga, aadna waan uga hadlay mucaaradnimada malakumoodka kula gashaa, taa lama mahadiyo, waa qadar abba weeyaan, ilaahay uu naxariistabeen leenahay. halkaa muxuu qofkaasi ugu dhintay? dee su-aal la isweydiiye maaha. haddii uu qofkaasi cid idishay oo ay wax ka dambeeyeen, waa waajib saaran xukuumadda. xereelin baa joogta, garyaqaanaa jooga, dibe baaris baa joogta, dariiqeeday martaa. marka taa iyada uma baahnaa in runtii ay dee gasho meel aan waajibkeeda ahayn, wax badan ku tacadidi maayta. waxaa runtii xusid mudan inuu ka hadlay qodob aad u xasaasiya, qarankana eedeyn iyo dhaleecayn soo jeedinaya. muxaafidka waa la eedeeyaa, wasiirada waa la eedeeyaa, nin xil qaaday eed qaad mas-uuliyadda waa dhalil way yaraanaysaa, waa soo dhawayna wixii dhalida. laakiin dhaliisha shaqsiga waan jecelahay inaan igu dhacdo, waxba maaha, laakiin wixii qaranka wax yeelaya runtii taasi waa fool xumo. laba shayba uu khalday, taariikhda uu khalday. oo haddaad dhegeysataan codkiisii 2006 buu yidhi warbixin ay soo saartay Amnesty International. may soo saartay 2006 may ahayn, bishan bay ahayd, soo socota October bay ahayd, 16 bay ahayd, eedeyn aan sari raatoona lahayn, warkaan meel ay ka keentay aanay lahayn waanu la xidhiidhnay. waxaan ugu yeednay inay yimaadaan ay baadhaan hay-adihii caalamiga ahaa ee halkan joogay. wax fiican bay ku qoreen, waxay yidhahdeen waa buuxaan xabsiyadii, dhibaata way ka jirtaa, taa waa soo dhaweynayna waa ognahay. waxaa se runtii ayaan darro ah saaxiibkay oo aan u arkay malaa inuu sharciga soo bartay, isla markaana garan waayey xisbi muxaafid mucaaradka isagoo ah in inta ay tagaan xaqiiqada ay soo raadiyaan, dabeetana uu miidiyah odhir waa ka aqbalaa oo way buuxaan. dhakhtar xabsiga gabilay dumarku waa u gaaruxiiso, laba deero waaweyn baa ka xidhan, waxaan dumar ahayna kama shaqeeyaan. anigoo wasiirka ayay jalanka haddaanu soo booqanayna maanta, mamnuuc ilaa qofka mas-uulka loo yeedho, tiim lagu galo, dumarkii iyo qaybtii aaminsanayd la raaco oo lagu galo cid ma tegi karto. saaxiib waxaan ku leeyahay soo booqo, kama xigaan maxaabiista aad leedahay waxanay qabaan, weli maalinna idinku mucaaradka ama adiga oo garyaqaankii ah intaa tagtay ma soo booqato ma soo eegtay. waxaan ku leeyahay saaxiib, halkaa waad ku giftay. waxaan ku leenahay ha kaga dhicin meel mucaaradnimada qaranka u tagto. xamse jaamic xuseen yaxtifataax axmed xasan telefishinka caalamiga star hargeysa.